kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta markasta ku xiran page-keena YouTube-ka ee caasimadda Janaale wax badan ka ogow dagaalka baraha bulshada ee Qatar iyo Saudiga u dhaxeeya dagaalka muddo sanadka ka dhaxeeya Qatar iyo dalalka Saudiga iyo kuwa kale ee xulafada la ayaa isku adeegsanaya nooc cusub oo sawaariikh ah kuwaasi oo baraha bulshada wararka been abuurka ah iyo waliba in la jabsaday xogaha ku kaydsan internetka waxa si oo dhan waxa ay bilowdeen 24 bishii May 2017kii xilligaasi oo war la yaab leh lagu soo qoray bogga wakaaladda wararka ee Qatar ee loo yaqaan QNA warkaasi oo ka hadlay khudbad uu jeediyay amirka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kaasi oo amaanay ururka Hamas ikhwaanka iyo waliba Iran sida qoraalka uu ka muuqday balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in warkaasi uu ahaa mid been abuur ah bogga la jabsaday falkaasi oo lagu eedeeyay xulafada Saudiga balse warbaahinta Saudiga iyo Imaaraadka gaar ahaan telefishinka Al Arabiya iyo Sky News ayaa durbadiiba warka la soo booday si weyn u buunbuuniyay iyagoo Qatar ku eedeeyay hawlo argagixiso waxaa jira eedeemo kale oo ciwaano la jabsaday ah marka waxa uu bartilmaameedku ahaa Imaaraadka safiirka Imaaraadka u fadhiya Mareykanka ciwaankiisa emailka ayaa la jabsaday waxaana la soo bandhigay fariimo xasaasi ah oo noloshiisa gaarka iyo howlaha uu qabto ku saabsan 5tii bishii Juun dalalka Saudiga Imaaraadka Bahrain iyo Masar ayaa xiriirka u jiray dawladda Qatar oo ay ka wada tirsanaayeen dalalka gacanka ee xagga saliidda hodanka ku ah waxayna ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha argagixisada waxaa la xiray xuduudaha dhulka badda iyo cirka iyadoo xitaa la soo eriyay muwaadiniin reer Qatar ah ee dalalka kale ku sugnaa waxay soo saareen 13 qodob ay ku doonayaan inay Qatar ay waafaqdo muddo 10 maalmood ah haddii ay doonayso in laga qaado xiraada la soo saaray balse Qatar ayaa gaashaanka ku dhufatay oo sheegtay in shuruudahaasi ay yihiin kuwa xadgudub ku ah jiritaankeeda qaranimada waxaa salaayab ahaa markii madaxweynaha Mareykanka uu soo dhaweeyay talaabooyinka laga qaatay Qatar waxaa xusid mudan in markaasii uu ka soo laabtay safar uu ku tagay dalka Saudiga balse baaritaanna ay sameysay laanta afka carabiga ee BBC-da ayaa lagu ogaaday in inta badan fariimaha ay direen ciwaano been abuur ah oo kombiyuutar laga maamulayay laguna shubay barnaamijka faraha iyo waliba qoraallo qaldan oo ay direen si loo marin habaabiyo ra'yi guud balse Qatar oo kaliya ma ahan waxaa jira ciwaano badan oo been abuur ah oo laga sameeyay Saudiga iyo meelaha kale kuwaasi oo la diray fariimo lid ku ah dawladda Qatar waxaa jira laba erey bixin oo ay kala isticmaalayeen labada dhinac ee saya hadba kan aad ka hadasho tusaale dhinaca waxay haystaan ereyga ah xayiraad dhinaca kale tana mamnuucis waxaan arintaas soo hurinaysaa warbaahinta la iska arko ee labada dhinac kuwaasi oo si joogta ah wada u marinaya eedeemo dhinacba dhinaca kale u jeedinayo si kastaba ahaatee dagaalka noocyada kala duwana ma ahan mid u muuqda inuu mar dhow soo dhamaanayo intaas aan dhegaystayaal ku soo gabagabeynayna warbixintii aynu kaga hadlaynay dagaalka baraha bulshada ee dowladaha Qatar iyo Saudiga u dhaxeeya oo markaas meel xasaasi ah iminka maraya dhegaystayaasha nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa subscribe ay saaraan channel-ka si wararkeena iyo warbixinadeena dambe u arkaan insha Allah